السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn meel kasta joogtid maanta waxaan waxyaalaha dhibaatada shalay dhacday walaalayaal waa aragteen dhibaatada ahayd oo baadid ka dhacday caasimadda Puntland marka waa aragteen dhibaatada shalay ka dhacday meeshaas waa wax mucjisa xali maqribkii ninka maqrib oo laakiin anaga galbiyo oo kaleenta oo maqribkii ama miraas ay xali marka waqtigu waa ku dhownaa wax yar oo daqiiqooyin bas aan dhahay marka dhibaatada ka dhacday 10 kilo isku weer ah dhanaa go'day oo dadkii meesha jooga wax ka badbaado wax yar inta kale ilaa hadda ilaa maanta wax dhimasho waxaa laga soo saaraa biyo hoostooda dabaqyadii iyo magaaladii ogaanta dhismeed meel ganacsi dekedii iyo kulli waa baaba'ay waa dhibaato weyn ay gaartay walaalaheena waa u duceeyna ducaa ugu kaalmayna meel kasta joogtay ninka ugu duceeya dad muslimiina ku jiro marka gargaarkii iyo ducada waa loo baahan yahay marka wadan oo meel afarta dhinacood simbala ugu shidan waayo wax waa aragteen suuriya dhibaatada ka socoto israa'iil waa aragteen dhulay tahay dhibaato iyo duqeyn ay ka wadaa marka walaalayaal waa ogtiin dhibaatada meeshaas ka socoto walaalayaal u duceeya meel kasta joogtiin loo gargaaro cidii tabar hayso Soomaali weyn meel kasta joogtiin muslimiin marka waa tahay marka insha Allah walaalayaal mid kaleente maalmahan Franki iyo waxaas karaab iyo laaji iyo dadkii ay ku xireen Franki inoo la sameeyo inoo caruur la keeno inoo caas la keeno waxaas kaligiis wax kuma socdaan qofku walaalka horumar adoo rabo horumarkaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala gaarsiin karo dadku inay gaarsiin karo maanta ani waqtigan furtay oo YouTube-ka oo yaraan 2 bilood waa dhantaa labadaas bilood 3 bilood 4 bilood waa dhantaa marka intaas waxaa la rabay intaas oo kor inuu gaaro laakiin waa ka xumaa wax kasta oo waqtigeedii kuma haasta wax natiijo leh aniga wax natiijo oo intii qabateen waa sheegnaa taasay tahay waxyaalo badan iyo howlo badan kaleenta waa ku maqanay laakiin intaas ininka loo baahan yahay in la gaaro inuu xaas la keeno inuu caruur la keeno inuu Frank la sameeyo kili karaabta loo saaro karaab wax kasta qofka walaalka daliidaada soo go'ay inuu horumar gaarsiiyo ninka walaalka karaab waxaan ku dhibaay aniga waxaan noo saara marka karaab noo saara laas noo saara waxyaalaha naqabka wax kasta wanaag aniga diyaar ah waxaan soo saara laakiin wax kale ma kala qaadi laakiin wax kasta cusub iyo wax kasta tayo leh inuu soo saarno intaas ka baxsan aniga marka walaalayaal karaab noo saar noo la gareeya marka inta horumar gaarsiin karo marka soo dhawaada walaalayaal waa ka intaas u duceeyo meel kasta ay joogtiin inta dhimad ilaahu nacayso xawa abdi waa qof oo dadka gargaarayay oo horumar gaarsiinaysay oo isbitaal lahayd marka dadka u naxariisay masaakiinta marka waa ka soo dhawaada marka intaas ay soo ilaahu nacayso